aad maxaa leeyahay kusoo dhawaada, wax kusoo dhawaada, aad baa u sharaf leedihiin, aad baan inaad noola shaqaynaysaan. Waxaan idin leenahay sidaa iyo si ka badan noola sii shaqeeya haddii alla ka dhigo, aad baan idinku abaliyeynaynaa boqolkiiba boqol. Haddaan halkan kasii hadlo inaan sheekadan inaan magaranaysa inaan ayaanti dhaweyta halkan aan kasii daynay himeshkii inaan ka dhacay buurta Wagar. Runtii defmershinka annagaa bixinay, haddaanu bixinayna runtii cidda bixisay dawo annaga. Waxaanu leenahay wasaaradda inaan aanu aad ugu raali gelinaynaa, kulli aad baan u degdegnay magaranaysa, degdeg aanu degdegnayna waanu ka raali gelinaynaa. Wasalaamu aleyk, wixii dambena wasaarad ahaan waan ula shaqaynaynaa haddii alla ka dhigo. Wada shaqayn wanaagsan baa naga dhexaysa inaan wasaaradda inaan iyo walaalkii deegaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Imkana aan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka saaxil reer Digaale, ayaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawey gudoomiye. Dhammaan baa dadweynaha deegaanka gugux guddida, hadday tahay guddida deegaankan iyo hadday tahay qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin baa aad iyo fadiye maxamuud oo isagana halkan aanu kula kulannay iyo waftigeyganba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waxa waa Cabdixuseen Jaamac, waa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga degmada Sheekh. Runtii halkan shalay tole shalay durhaad waxaa ka dhacay arrin runtii aad iyo aad u falxun. Halkan buurtan Wagareed ilaa bilow ilaa maanta waynu wada joogno. Deegaankan gugux mas-uuliyiinteed waxay ahaayeen mas-uuliyiintii aanu ka wada shaqaynaynay sidii buurtaas loogu samayn lahaa police street guard amase cid ilaalisa. Taas waxaa hormood ka ahaa dadka deegaankan oo ugu horreeya gudoomiye Ibraahim Maxamed Xayid iyo guddidiisa iyo tuulada kale yadna Gudays iyo Raamaleba. Waxaa kaloo yadna halkan aanu ka fulinayna assessment iyo qiimayntiiba la sameeyey labadan tuulo xagga naga xiga hadday tahay Gudays iyo dowdamaba wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland Madaxwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare in ay boqolaha ka samaysmay halkaas ee qaatay dhul daaqsimeedkii iyo dhulkii ay xoolaha iyo dadkuba ay marayeen in boqolahaasna in la xidho ayaa noo qorshaysnaa. Taasi waxay ahayd mid qiimeynteedii iyo hawsheediiba la galay. Deegaankan hadday gugux tahay, hadday Gudays tahay iyo Dayraamale tahay, waxa weeye waa deegaanka ay hoos timaado buurtan Wagar. Waxaa lagu dilay shabeel baa lagu dilay, shabeelkaas idinka ayaa u soo gudbiyey meedhiyaha. Waxa weeyaan ma joogno meel cidla, qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, wasaaradda deegaanka, sharci baa ka yaalla ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015. Xeerkaasi waxa weeyaan cid kasta oo ku xadgudubta duurjoogta sharcigii qabinayay weeye. Sidaa awgeed, maadaama in aynu hawsha ku jirnay oo wasiirkuna ay noo ballan qaaday in ay keenayso maaha dad meel kale lay keenaye, dadka deegaanka ee meesha degan unbaa laga qorayaa cidda ilaalinaysa meesha buurta. waxa weeyaan hadday tahay duurjoogtii iyo kaymihiiba meelaha ay sida aadkaa ugu badan yihiin ayaa Wagar ka mid tahay. Runtii arrinkan ka dhacay halkan iyo warbixintii aa halkan ka bixiseen waxa ay ku tahay qaranka guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland dhiigbax bay ku tahay. Shabeelku wuxuu ka mid yahay duurjoogta sii dabar go'aysa. Meelaha shabeelka iyo duurjoogta noocaasa lagu laayana waxa weeyaan waa sharciga ka yaalla. Kulli waxa halkan iman doona ciddii falkaa geysatay, fal dembiyeedka ciddii ku tallaabsatay, laanta baajista dembiyadu way iman doontaa sidaa lagaga hadhi maayo, sharcigaa la hurgeyn doona, sababta loo dilay iyo waxa ku kalifay. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasaaradduna deegaamada ay sida aadkaa ugu soo jeeday ka mid ba ahayd deegaankani. Waxaan soo wadnay hawlo fara badan, baan soo wadnay qaar horena waa laydinla qabtay. Sida waxaanay dowladdu aanay ogeyna meel naba hayda kama qabato. Halkan iminka waxaa idin haystay tiim, baa idin haystay tiimkan Ibraahim Maxamed Xayid, si dhow baan uga wada shaqaynayn. Arrinkaasi waxa weeyaan fool xumo aad iyo aad iyo aad weyn bi nagu yahay.
guud ahaanna haddaad tihiin deegaanka waxaan ka wacyigelinaynaa mase aan idiin sheegaynaa inta ay hawshaasi inoo soo dhammaanayso way soo dhammaan lahayd waxay naga hor yimi waa kii adduunkuba kala xidhmay ee xanuunkii COVID-19-ka ahaa ayaa yimi kadibna wax kasta oo qorshaysnaaba meeshii way ka baxday sidaa awgeed waxaa laydinku codsanayaa mase laydiin soo gudbinaya hawshaas fal dembiyeedka cidi geysatay laga dhaafi maayo waxa weeyaan sharciga la hordiinay ciddii information bixisay iyo ciddii faldembiyeedka samaystay taasi waxa weeyaan waa mid u taalla dowladda waana la iman doonaa waxaa kaloo idinka digayaa ama saan idin sheegaya inaan wax dambe aan la taaban aad iyo aad baan islaama boholaa amase laga xidho waxa weeyaan labada meelood meel waa gudays meelna waa dowdamaa runtii nasiib baa u yeelateen hawsha intaa leeg in laga qabto halkan waxay naga soo gaadhay xanuunkii COVID-19-ka ee caalamka dhammaan kala xidhay ee mashaariicdii horumarinta ee soconaysay oo dhan ee joojiyey mashruucaasi maaha mashruuc halkaas ku taagan laakiinse waxa weeyaan waa mid la fulin doono assessmentkiisii iyo qiimeyntiisiina waa kii la qaaday sababta hawshaa loo wadayna waxay ahayd iskabay imanine wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa hawshaa hormuud ka ahayd iyada ayaa tiimkii hawshaas qiimeynta sameynayayna soo gudbisay runtii halkan waxaa ah buurtii wagarba ah buurtan waxa weeyaan waa buur runtii khayraad fara badan uu ku duugan yahay haddii duurjoog tahay iyo hadday kaymihii tahayba waxa weeyaan waa meelaha resourceka ugu badan uu ku duugan yahay ayay wagare ka mid tahay deegaanka ay buurtu hoos timaadana gudays qayb bay ka tahay wagar in loo sameeyo forestry guard ilaaliya kaymaha iyo duurjoogtaba wasiirku horey noogu soo diltay hawtuulayaasha amase mas-uuliyiinta deegaankan hadday tahay gugur iyo gudays iyo raamaade intaba waanu ka wada hadalnay maalintii u dambeysay awsaciid baan halkaan iska raacnay halkaasaanu ka baxnay ilaa iyo dusha uun halka u sarreysa ayaanu tagnay sababtii aan u tagnayna waxay ahayd in buurtaas la badbaadiyo hadday tahay kaymaha iyo duurjoogta labadaba waxaa halkan ka soo baxaya dhowrkii cishe ugu dambeeyey in shabeel lagu dilay oo si khaldan bahalkaas loo dilay cid allaaliya ciddii falkaa geysatayna tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa oo xeer baa soo baxay 69-2015-kii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waan sixiyey baarlamaanku aan sixiyeen la idhaahdo xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta waxa weeyaan sharcigaasi wuxuu qabanayaa cid kasta oo ku xadgudubta duurjoogta iyo kaymaha taasi waxa weyaan waa mid meesha taalla hawshii in halkaas forestry guard loo qoro ilaaliyayaalna hawsheedii waanu ku jirno waxaa naga soo dhex galay waxa weeyaan waa COVID-19-kan iyo xanuunkan dhibta weyn iyo boholihiiba maadaama gobolka saaxiida ee intaa leeg laba dowdamo iyo gudays laga sameynayay hawsha intaa leeg oo la doonaya in boholahaas laga qabto halkan shalayto qolaa soo martay sheeganayay ilaalinta duurjoogta meel allaale waxaa qaran baynu nahay dowlad baynu nahay wasaarad baa waxaan wixii saaran qof shiciba amase organization aan sharci aan haynin kama jawaabi karo amase kuma hadli karo duurjoogta aynu leenahay arrimahooda maadaama aynu nahay dowlad waxa keliyaatee mandateka oo cidda keliyaatee mandateka haysta waxa weyan waa wasaaradda deegaanka iyo mas-uuliyiintiina deegaanka nimankaas si qaldan iyo warbixin qaldan baydin ka bixiyey oo runtii aad iyo aad umadda reer somaliland ogu xumaatay arrinkaasna waxaan doonaynaa haddaad tihiin dadka deegaanka runtii waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan hawshaas awalba idinkaa ilaalinayay inta laydinku imanayo ee la keenayo forestry guardkii in meeshaas aad sii ilaalisaan gudoomiye dhamacow ayaanu idinka codsanaynaa amase aan idiin soo gudbinaynaa ciddii falkaa geysatayna deegaanka gugux baan imanka ka wada hadli doonaayo iyagaa informationka siiyo mid lagaga hadhaaya maahe
sharciga lala tiigsanaya waxaa imanaysa CID baa imanaysa baajis baa lagu samaynayaa cid kastoo arrinka geysatayna sharciga lala tiigsanaya idinkuna aad iyo aad ba mahadsantihiin hawshaasna sidee awalba u ilaalinaysiin uu ilaaliya bahalihii boholihiina faraa lagama qaadnin way soo baxeen waxaa jooga qaar kale kuwaa dhintay qoladiisi way joogta kiisii diyaabaa jooga qaar kaloo labaa jooga meshee waxaa jooga goodirkii oo noo cilmigaa iyo noo cilmaba leh oo soo kordhoo badan waxay doonaysaa hawl badan hawl badan hawl badan bay doonaysaa haddii maanta wixii deegaankii ka tirsana wasaaradda deegaanka ka tirsana loo jiro